daawad yar ku soo dhawaada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub daa subscribe share compile ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay filla Soomaaliya oo shir ka dhan ah muddulood kaga fashilmay Muqdisho isla markaasina ay soo abaabushay shir loogu soo horjeeda muddulood isla markaasina siyaasiinta beesha abgaalay muddulood ay ka soo horjeeda shirkii maalweed ee ka dhacay ee madaxda halkaas ku soo hanjabay ayaa la rabay in lagu fashiliyo isla markaasina looga hadlo ama lagu qaadaco shirkii halkaas ka dhacay sidaaba haatee shirkani ayaa waxaa la leeyahay isqabqabsi xoogan ayaa ka dhashay waa uuna fashilmay filna Soomaaliya ayaa gadaal ka reexisay sida ay xog hoos ku heleysay warbaahinta calan sida media waxa maanta kulan ka dhici lahaa Muqdisho ku soo dhamaaday fashil kadib markii la sheegay in buuq uu hareeyay howlkii shirka lagu qaban lahaa isla markaasina la hor istaagay kulanka ayaa la sheegay in looga hadli lahaa in beesha Ciise Rati sidii ay kaga soo horjeesan lahaayeen shirkii muddulood oo ay ku yeesheen Muqdisho isla markaasina la dhihi rabay Ciise Rati wax macquul wax oo shirkaasi ay ku lahaayeen ma lahan isla markaasina ay qaadacaan ayaa lagu sheegay si kastaba ha ahaatee shirkii waa uu fashilmay ayaa la leeyahay shirka maanta waxaa la sheegay inay dhaqaale ku bixisay madaxtooyada Soomaaliya balse dib ayuu u dhacay arrimo farsamo awgeed oo la isku fahmi waayey isla markaasina halkaasi khilaaf xoogan oo ka dhashay shirka ayaa maalintii Arbacada loo ballamay sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo shirkaasi ka qayb gali lahaa maanta balse ka baaqday halkaasi uu ku fashilmay shirka muddulood oo ay dhowaan ku yeesheen Muqdisho ayaa sara kicisay siyaasado hor leh oo waliba miiska u garaacay Cali Mahdi Maxamed markaas ayaa saameyn kale abuuray isla markaasina filla Soomaaliya gilgilatay siyaasiyiintii waxgaradka ka qayb galay shirka Muqdisho dhammaadkii bishii hore ee muddulood ku yeesheen ayaa waxaa isha ku hayaan Arbacada iyo shirka Ciise Rati ay ku leeyihiin isla Muqdisho warka ay soo saaraan si kastaba ahaatee shirkan ayaa waxaa loo wareejiyay ayaa lidi maalinta Arbacada in la qabto isla markaasina ayaa la eegi doonaa bal halkaasi wixii ay ka dhahaan isla markaasina muddulood shirkii ka dhacay qoraantii maalmihii lasoo dhaafay ay jawaab ka bixiyaan dhinaca kale guddiga caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug oo la magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu xusay in magacyada 12 xubnood oo guddiga uu ka kooban yahay si kastaba ha ahaatee magacyadani ayaa kala yihiin gudoomiyaha Yuusuf Garaad Cumar Axmed waa gudoomiyaha ayaa yiri Xasan Macalin Saciid Samatar Xasan Kacaliye ku-xigeenka gudoomiyaha ayaa yiri Axmed Cali Daahir Xubin Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel Xubin Axmed Cali Kadiya Xubin Shariif Maxamed Khaliif Xubin Saciid Siyaad Shirwac Xubin Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Xubin Shukri Maxamuud Afrax Xubin Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley Xubin Ismaaciil Macalin Muuse Xubin Daahir Xasan Xuseen Xubin ayaa yiri si kastaba ahaatee taariikhdani ayaa lasoo raacin isla markaasina xilliga ay dhacayso laakiin si kastaba ahaatee taariikhda ayaa la yiri waa lasoo dib ayaa laga soo sheegi doonaa dhinaca kale war iminka soo dhacay beesha caalamka oo wax ka soo saaray xiisadda beled xaawo iyo gobolka gedo isla markaasina labada dowladood ee qarka isku saaran inay mar kale isdagaalaan beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay xaaladda gobolka gedo gaar ahaan xiisadda ka taagan degmada beled xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa jubbaland oo hoos taga ciidamada kenya isla markaasina warar qaar ayaa sheegaya ciidamada kenya ay adeegsanayeen hub noocyadooda kala duwan waxaa la yiri qoraalkan ayaa sidatan ku qornaa saaxiibada soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada amniga ee isku urursanaya gobolka gedo ee jubbaland soomaaliya isku dhacyadii 2 bishii maarso ee ka dhacay agagaarka beled xaawo kuwaas oo sababay barakac dad badan oo rayid ah iyo khasaare aad u fara badan oo soo gaaray shacabka waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay isxakameeyaan oo ay yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gedo ayna ka fogaadaan fal kasta oo ka dhici kara rabshado wato waxaan ogsoonahay ayay dhaheen muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya Kenya iyo Soomaaliya oo dhex maraal yiri deegaan xuduudeedka ay wadaagaan halkaasi oo ay ka wada dhexeeyaan dano amni ayaa la yiri waxaan soo dhaweyneynaa xiriirka 5 maarso ee dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda inay sii wadaan deminta xiisadaha iskaga soo horjeedo ee amniga ku saabsan xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga sida ay madaxda iskugu afgarteen ayaa la yiri
saaxiibada waxay u arkaan wada hadalka dhexmaray madaxda in uu yahay tallaabo laga maarmaan ah, waxaana hoosta ka xariiqayna ayay dhaheen muhiimadda uu leeyahay in uu sii socdo xiriirka tooska ah ee dhexmara Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibada waxay urur goboleedka IGAD uga mahad celinayaan xiriirka iyo dadaalada dhexdhexaadka ah ee uu sameeyeen, waxaana ku boorinayaa in wada hadalkani uu sii socdo ilaa iyo inta xal waara laga gaaro, ayaa yidhi. Si muddo dheer loo helo xasilooni loona xaqiijin karo, ayaa yidhi, amniga gobollada xuduudaha ku yaalla iyo kan Jubbaland, saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wada hadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland si loo sii ambaqaado dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaabka, waxayna ku baaqayaan in shaqsi kasta ee lagu eedeeyey dembiyo ama xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha lasoo xiro oo lala tiigsado sharciga, iyadoo la raacinayo sareynta iyadoo la raacayo sareynta sharciga u yaalla adduunka. Waxaa hoosta ka xariiqayna ayay dhaheen in iskaashi buuxa iyo wada hadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka ay yihiin lagama maarmaan loona baahan yahay inay ku dhacaan si dhaqso leh si loola dagaalamo, ayaa layidhi, Al-Shabaab loo xaliyo arrimaha la isku hayo loogana guul gaaro arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka sida ka gungaarinta faa'iidooyinka laga helayo cafinta deymaha iyo qabashada doorashooyinka qaran oo waqtigooda ku qabsooma, ayaa yidhi. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Denmark, Ethiopia, midowga Yurub, ayaa yidhi, Jarmalka, urur goboleedka iga Talyaaniga, Sweden, boqortooyadeeda midowga Yurub, sidaan hore u sheegnay, Ingiriiska, Mareykanka, qaramada midoobay dhammaantood ayaa soo saaray war saxaafadeedkaasi. halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan la joogo subscribe saargombeel ka hor oodaa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dalka Talyaaniga oo cudurka coronaviruska uu karantiilay 16 magaalo oo ku dhintahay 16 milyoon oo qofood ayaad waxaa arkaysaa ayagoo haawanaya islamarkaasina guriga lagu xakameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Conte, ayaa amar ku bixiyey in la xiro gobolka waqooyi ee Lombardi, ayaa layidhi, iyo 14 gobol oo kale, taasoo lagu xakameynayo inuu faafo cudurka coronaviruska oo fara kulul ku haya dalkaasi. Talyaaniga waa dalka Yurub ee ugu dadka badan uu hayo, isla markaasina ah dadka ugu dhimashada badan ee dalkaasi ka dhacay. Tallaabadani ayaa lagu dhawaaqay sabtidii, qiyaastii 16 milyan oo dad ah ayaa ku jira halka loo bixiyey aagga cas ilaa iyo 3 bisha Abriil ee soo socota. Waan fahamsannahay, ayuu yidhi, in tallaabooyinkani ay u baahan doonaan nafhurid iyo dulqaad, laakiin kani waa dhaqdhaqaaq mas-uuliyadeed oo isxilqaan ah. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa. Tallaabadani degdega ah ayaa timid kadib markii baaritaan la sameeyey ay muujiyeen in ay kordheen tirada dadka qaba cudurkaasi, islamarkaasina uu soo ridanaya aad u sii badanaya. Hay-adaha ilaalinta rayidka ah ee Talyaaniga waxay sheegtay sabtidii in tirada dadka cudurka qaba ay kor u dhaafeen 1,247, taasoo ka dhiganaysa guud ahaan dadka qaba cudurka 5,883 qof. Tirada dadka ku dhintay cudurka coronaviruska ee dalka Talyaaniga ayaa hadda gaaraya 230 qof, iyadoo saraakiisha caafimaadka sheegeen inay 36 ka mid ahi ay dhinteen 24 saac ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, tuulooyinkaasi iyo magaalooyinkaasi ayaa gebi ahaantoodba la karantiilay, isla markaasina waxaa la leeyahay ciidamo kama dhaqaaqi karto islamarkaasina si loo xakameeyo faafintiisa.